baanu nahay. Horta baan waxaan ugu faraxsannahay minnimadiinna iyo sida aad idinkoo midaysan noo horfadhidaani. Waa soo dhaweynaynaa wixii hormara, wixii bilica, wixii amni ah, intuba aad baanu u soo dhaweynaynaa. Waa ku faraxsannahay, waana idin kala shaqaynaynaa haddaanu nahay annagu suuqley iyo suuqa hoose hadda aanu ka nimid. Waxaad moodaa dee suuqii oo dhan ma wada fadhiya intaan yadatan hadda aad kala hadlaysaani. Waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu rabnaa oo kale dadka idinkaa dowladu ah, dowlad idinkaa u ah intiinana hor fadhida, hadda heer gobol dee idinkaa u hadlayo, heer degmo weeye waxaanu ka hadlay. Annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu guddi soo samayno, idinla shaqeeya oo idinla fududeeya, oo wixii haatan suuqa ah oo baa culaysihii idinka xigsada ama intii macquula idinla fiiriya inaanu soo samayno, idinna aada intoo kale samaysaan howlgalka la howlgelayana ay noqdaan mid aanu wada ognahay, wada la wada soconno, wada fiirinno. Warmaharina warkii waxaa sheegay ganacsatada horaa sheegtay, waxaa rinaa aan soo dhaweyno wada shaqaynta iyo wadooyinka in la furo iyo bilicda magaalada in laga shaqeeyo. Aada baan soo dhaweynaynaa. Waxaa kale u baahan in laga shaqeeyo wadooyinka xiran dad waxaa degan oo dan yara, dadkaas dan yartaana in meesha la dejin lahaa laislo waafaqo oo laisla fiiriyo waa muhiim. Wixii shaqa ah wada shaqeynah oo kolay ganacsato alba isu guddi ba ahayd baqarada ka dhexeeyey wada shaqeynta ka dhexeysay awl waxaa kala xirnaa waa maamulada iyo guddoomiyaasha weeye hadday isfahmeen. Waxaan leenahay wada shaqeyntiina horo sii wadaan leenahay kolay nin kastoo xillo magacaabaana marka xil ka dhammaado waxa uu qabto waxay ku qoran tahay uu ka tegi doonaa qofkuna waxaa la isku yaqaan maana waxa loo yaqaan. Marka aada baan soo dhaweynaynaa. Suuqa iyo ganacsiga iyo xagga ammaankiisa iyona wixii uun isdhaqaale burburka gudoo jira maaha waa fiican yahay, wax dhiba anagu ma ogin, dadkuna way isdul saaran yahay. Marka waxaan soo dhaweynaynaa in waddanka uu dowlad yeesho oo dadka loo turo oo maslaxadda laga shaqeeyo oo aynaan midoogiin uusan keenin in dadka la dhibaateeye in dadka loo turo dowlad yeesho inaad ku midoogdaan baan soo dhaweynaynaa. Waxaan kale oo soo dhaweynaynaa in wadooyinka la furo, in nadaafadda laga shaqeeyo, in dadku iskaashado, waa soo dhaweynaynaa. Arrimahaas marka guddoonkaas waa in la qaadanaynaa in wadooyinkana la furo, waddanka nadaafadda laga shaqeeyo. Magaalada Gaalkacyo waa magaalo weyn, dhulka hadda laysaga yimaado oo cumuqaahi waxa weeye dhulkaas ganacsigaa oo qaybna Galmudug ka timaado, qaybna Puntland ka timaado, waddanka iyo dariiqyadaas qofba meel bay ka qusaynaysaa. Qof waa qofka guriga leh, qofna waa qofka guriga degan, qofna waa maamulka inuu canshuurta ka qaado oo waardiyeeye ay saaran tahay. Waxaan rajaynaynaa inuu qof walba shaqadiisa ka soo baxo. Waxaa kale oo intaa weheliya dad garab rarata oo tiro badan oo dhaqaalo badan haysta oo aan albaabba deganayn baa jira. Waxaan soo dhaweynaynaa oo in ka codsanaynaa dadkaas inta meesha ay taagan yihiin iyagoo alla taaban meeshii la geyn lahaa in loo diyaariyo oo dadka loo turo. Dowladnimadu saasay amraysaa, islaamnimadu waa amraysaa in la cayriyo iyo in la tuurtuuro iyo in la dhibaateeyo. Innaga maanta waxba inoo soo siyaadin mayso. Waxaan leenahay dadkaas iyagoo alla taaban meeshii la geyn lahaa ha la diyaariyo, ha lagu waardiyeeyo meesha inay ku shaqaystaan, inay wax ku helaan ha lagu waardiyeeyo, wixii kaloo khalaaqalo imaan kara ha laga waardiyeeyo. Annagu si guud ganacsato ahaan hawshaas maslaxadda waddanka dhinac walba wixii ku saabsan labada dhinac aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Qorshaha ah in dadku maamul iyo ganacsataba la wada shaqeeyo, anagoo waddan ganacsanaya anaga awal waxaa aaminsanahay fikradda ah in la wada shaqeeyo in xagga iyaga ka timi oo kow iyadoo urur isku sito annagu aanahay war u kaadiya war xagga iyo xagga labada dhinacba iyadoo saas xabad u dhacaysa aan iswacaynaan lahayn waxay dhaha kuwa xagga soo cel na kuwa aana celinaya wa ilaahay maadiis inaad maamulkeena la gartay sanawaadka ugu dambeeyey runaantii kobca magaalada, kobca dhaqaalaha dhan kasta
aad iyo aad baan u dareemaynay sharafta ay leedahay amnigu leeyahay ilaahay kasoo koob maamulka iyaga oo nala gartay inaan dadkani aysan meel kale aadayn isku qasban yihiin waan uga mahadcelinaynaa inay sii socotana ilaahay waa ka rajaynaynaa idinkana waa idin ka rajaynaynaa inay sii socoto sidoo kale wada shaqaynta aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa anagoo wada shaqaynaynaa idinkana xaggiina ka helna wada shaqaynta horumarinta suuqa suuqu runtii iyo runtii aad iyo aad labada dhinacba wuxuu u baahan yahay gacan qabasho u baahan yahay waxaa ka maqan gacantii dowladda ka maqan anagu inaan wax u godno waa awoodnaa laakiin de inaan wadooyinka furna ma awoodno maamulka gacantiisa ka maqan waxaan leenahay maamulka gacantiisa dad garateen inaad si wada jir ah oo qayb qaadataan inaan wadooyinka la furo aad iyo aad baan kala shaqaynaynaa soo dhaweynaynaa wax alla waxaad nooga baataan hiilyahooba inaan ku garab istaagno aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa marka meelaynta dadka aan wadooyinka ku ganacsada arrinkaas cod dheer iyo cod gaaban waan kugu sheegayna dadkaasi marka laga tago inteenna ama dadka wax haysta oo iridaha degan ama kiraysan kara irid ama irid u leeyaha degan waxaa jira dad 10 jibaar ka badan ku soo laama oo ku hoosnool dadka dadkaasi waa garab rarato waxay degan yihiin dariiqyada waad arki doontaan waana aragteen waxaan aad iyo aad inkugu dhiirigelinaynaa ina dadkaas kow laga dhigo oo la meeleeyo da suuqa suuqa arrintiisa haddii idinkuna dowlad baad u tihiin annaguna shacab baan u nahay waxa wax loo hagaajinayana 90% ama waa ganacsigii ama waa suuqii ama waa shacabkii ama iyaga hal la kala hago ama haddii waxa weeye haddii bilicdooda iyo ganacsigooda iyo daruufahooda ha laga shaqeeyo marka iyada oo loo turayo oo maanta meesha dalku marayo oo nolosha iyo dhaqaalaha iyo lacagaha iyo coronaviruska iyo magiciisu meesha marayaan iyadoo lagu xisaabtamayo oo meeshii yar oo maanta miis ka furan yahay laga yaabo inay 4 iyo 5 reer ay maanta waxa weeye mid ku dulqadeeya iyo mid asaga wax ka raasada ay yihiin oo arrinta iyo duruufaha la tixgelinayo waxa weeye haddana haddee in magaaladii madaxa iyo mijaha isla gasho oo qof meelu mara la waayo oo dukaankii wax laga gadan lahaa meel loo mara la waayo oo qofkii suuqa u socday meelu mara waayo oo meeshii wax lagu dejin lahaa meel loo mara la waayo wax duruufo kuma jirto haddana wadooyinkana xirmaan waxa ugu muhiimsan waa wadooyinka dadka maali shaqaystaha ah oo ama gaari gacmada wata ama waratada ah ama magiciisiiga ama suuqa subaxdii inta gurigooda kasoo tagay irsaqa usoo raadsaday oon albaabka u furayna waxay rabaan si gaara in looga fakaro oo meeshii la geyn lahaa iyo meeshay ku noolaan lahaayeen iyo sida loo maarayn lahaa inaad isla fakartaan oo isla qaadataan wixii degan oo albaab joogana inuusan xaliimkiisii iyo meesha uu yacni maaragtay ku eg yahay uu ku ekaade uusan ka bixin ajandaha iyo meeshii uu deganaa iyaduna waa wax la rabaa in laysla fiiriyo magaaladii haddii wada balbalo iyo bac ku horgudban iyo albaab kuuraya qashoqub in laga dhigana haddii ay kurtigan in anfici mayso dowlo iyo madax iyo maamul waa idin soo dhaweynaynaa waana idinla shaqaynaynaa wixii hadda aad idinku garatay oo aad isku hawsheen aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa waana wixii la idin doortay oo mas-uuliyadda aad u qaadeen annaguna waxa weeye haddee sidii aad u shaqaysaan baan insha allah idinla shaqaynaynaa oo wanaagsan annagu isku af baanu nahay oo in xagga iyo xagga annagu ma kala lihin reer gaalkacyaan nahay ganacsi baan nahay suuqa dhaxaan nahay hebel iyo hebel ma kala lihin isku af iyo isku awood iyo isku dan baanu nahay oo wax danhu noo kala duwan ma jirto arrimuhu sidaasaan anugu waxa weeye kusoo dhaweynaya aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin shirkan wuxuu ka dhashay shirar iskaashi iyo wada shaqayn oo labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ee magaalada Gaalkacyo ayaantan ay lahaayeen
shirar isdaba jooga oo aan ku dardargelinaynay adeegii aan u haynay dadweynaha gaalkacyo ku nool. Shirkaas aniga iyo dhigayga ayaa waxaan ku yeelanay xafiiska dhinaca Puntland, waxaana ka wada hadalnay inaanu midayno adeega aan u hayno bulshada si isku mid ahna aan labada dhinac gaalkacyo. Gaalkacyo waa hal magaalo, laakiin labada maamul ee magaalada Gaalkacyo aan uga furino. Hawlahaas waxay ahaayeen hawlo aan ku xoojinayno dadaalkii nabadda iyo isdhexgalka iyo dib u habaynta suuqa dhexe. Ayuu Cabdiraxmaan maayirka magaalada Gaalkacyo iyo aniguba aanu kormeernay, waxaa noo soo baxday in meeshaasi ay tahay meel aan lagu ganacsan karin oo runtii jaam ah ama saxmad ah. Haddii dab yimaado aan loo gurman karin, haddii qof ku dhaawacmo aysan ambalaas u geli karin, ganacsigiina uu bixinad ku jiro ama saxmad ku jiro, ganacsatada laftigeeda qaybo aan aragnay oo la kulannay arrinta cabashadeedna soo gaarsiiyeen in bakhaaradii la geli la'yahay oo baabuurtii shixnada u wadayna aysan waxa weeye meel u samaran lahayn, kuwii ka adeeganaya laftigooduna meel u samaranaysan lahayn. Waxaanu go'aansanay inaan arrintaa wax ka qabanno maamul ahaan, annagoo rabnaa inaanu waxa weeye dadkana u turno. Intaa dabadeed waa u mahad celinayaa ganacsatada oo waqtigooda qaaliga runtii, iyadoo xilli shaqo tahay, goobihii ganacsiga joogteen saxmaday ahaayeen oo shaqo badan ka socotay, inta shaqooyinkii nigaarka a dhigteen ana soo ajiibteen, ilaahay miisaankiina xasanaadka ku daro. Hawsha meesha aan u fadhinaa waa hawl baaxadda intaa leeg leh. Odayaasha maamulka gobolka iyo degmaduba waxay diyaar u yihiin inay isku si ugu adeegaan bulshadooda. Idinkuna waxaad noo sheegteen inaad awalna ubudigo u haydeen nabadda iyo isdhexgalka iyo ganacsiga iyo wada noolaashaha dadka Gaalkacyood inay si nabadgelyaha ku wada noolaadaan. Maamulkuna horey arrintaas go'aamo uga lahaa oo ilaa heer madaxweyneyaal ah, ilaa heer maamul gobol ah, ilaa heer degmooyin ah. Hawshaan hawl maanta bilaabatay ma aha, waa qori isku dhiib. Madaxdii naga horreysa noo dhiibtay, annaguna meeshaan ka sii wadaynaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan hadalladiinnii sharafta lahaa aan soo khulaaseeyo. Waxaad codsateen inaan ciidan laydii soo dirin oo waxa weeye dadka danyarta ah ku tunta ama waxa weeye ganacsiga arbusha ama hawl sameeya. Ciidamada waxa weeye waa ciidamada shibilin leh oo runtii la nidaamiyey labada dhinacba. Waxaan rabaa marka guddi inaynu samayno haddii ilaahay idmo, ka kooban ganacsatada iyo maamulka degmada labada dhinacba ah, si ay u fuliyaan waxyaabihii ka soo baxay shirkeenna. Maamulka gobolku labada dhinacbana ay duljoogteeyaan oo nagula xisaabtamaan haddaan tacadinno iyo haddaan gaabinana na toosiyaan. Guddigaas waajibaadka uu yeelanayo wuxuu noqon doonaa xoojinta nabadgelyada iyo isdhexgalka shacabka Gaalkacyood. Way jirtay, waa hawl laga soo shaqeeyey, ifarti iyo dadaal badan la soo geliyey inaan xoojinno oo meeshaydii ku sii hayno haddii alla idmo. Dib u habaynta suuqa dhexe in guddigaasi waxa weeye ka tala bixiyo aysan noqon wax tacaddi iyo burbur dhaqaale iyo mid muxuu ahatoole nafeedba keena, iyadoo laga gaabsanayo ama laga baaqsanayo wax walba oo keeni kara qalalaaso ama muxuu ahatoole in nabadda aan haysanna ay wax gaaraan. Guddigaas waxa weeye wuxuu ka koobnaan doonaa labada maamul degmo iyo ganacsatada oo hal mid ah ganacsatada Gaalkacyooda suuqa dhexa. Qodobka afraad, inuu ka shaqeeyo bilicda iyo nadaafadda. Meeshii qof fadhiyo laga qaado waxaa loogu tagayaa lowr qashina, qashinka inaan wada gurno annaga maandhiga dowlad u haysanna aanu qashinka ka nidaamino. Bilicda magaalada iyo nadaafadda waa wax muhiima weeye. Meesha haddaysan nadaafad lahayn, nadaafadu nisfu min aliimaan, waa waajibaadyada ugu waaweyn ee dowladaha hoose ay ka shaqeeyaan. Meelaynta ganacsatada danyarta ah oo ay duruuftu la kaliftay inay suuqa ku ganacsadaan, in la meeleeyo maamulkayagii heer gobol iyo heer degmo iyo ganacsatadu inaan arrintaas ka kaashanno. Afartaa qodob guddi maandheedkoodu yahay, guddoomiyaasha gobolladu iyo degmooyinka iyo ganacsatadu inaanu isla diyaarinno si looga baaqsado in waxa weeye nabaddii iyo wada noolaashii dhaawac gaaro, si looga baaqsado inaan tacaddi aan u geysano dadka danyarta ah. Waxyaabaha jira oo hadda uu ka hadlay ganacsatada qayb ka mid ah waxa weeye guri meherad ah oo ganacsi ah
ayaa waxaa laga dhisay sandaqad ama balbalo, haddana waxaa laga horsameeyey miis. Waxaa laga yaabaa waddaduba inay 7 mitir ama 8 mitir ahayd. Markii 2 mitir oo sandaqada la sameeyo, 2 mitir oo miisana la sameeyo, kan ka soo horjeedana intoo kale u sameeyo, waxaa suuragal ah meel la maraa inaysan jirin. Arrimaha noocaas oo kale ah in guddiga aan ka soo tala bixiyo dabadeedna wax la isku og yahay, oo waxa weeye aan amnigii, horumarkii, isdhexgalkii waxba aan u dhimin inaan samayno haddii aan leedmo. Waxaan rabnaa sida uu sheegay saaxiibkay Maxamed Cabdinuur, walaalayaal iyo guddoomiyaasha heer gobol, dhammaan ganacsatada, dadaalka nagu aadan annaga ee ka degma ahaan maanta aan rabno inaan wadno wuxuu daba joogaa midkii horay idinkii uga soo shaqaynayseen heer gobol iyo ganacsatada intaba, annaga waa ku cusubna kursiga. Dadaalkii dheeraa ee gaalkacyo nabadda ay ku noqotay intii ka soo shaqaysay waxaan leenahay jazaakumullaah khayr, intii dhimantay Allah u naxariisto, inta nool ee nabaddaas waqtiga gelisana Ilaahay ha xifdiyo. Mas-uuliyadda maanta ma daaba ahayno aniga iyo saaxiibka Maxamed Cabdinuur, waxaa muqadas nagu ah halkii ay joogtay nabaddu hadduu Ilaahay yiraa inaan u sii rarno meel ka sii xoog badan insha allahu tacaala intii karaankeena ah. Tallaabooyinka aan qaadayno waa tallaabo aan isku kaashanayna bulshada dhammaanteed, ay ugu horeeyaan ganacsatada marka laga soo tago madaxda dowladda kala duwan ee labada maamul, sababtoo ah ganacsatada waxaa loogu yahay gaalkacyo dhibti ka dhacday ama Ilaahay naga soo bixiyey dadka ugu saamaynta badan oo ay saamaysay ahaayeen kow, dadkii nabadda sida adag uga shaqeeyeen ayaga way runtii waa lafdhabar u ah. Markaan eegnay tallaabooyinka ku habboon inaan qaadno si guudna hadda dhibaato naga wada sarreysa ay deegaan ku soo korortay, middii annaga runtii dhexdeena ka jidhay Ilaahay waa naga raray. Waxaan is leenahay inaan Ilaahay ku xamdinaa muhiim noo ah nabadda iyo isku imaashaha maanta haysano. Dhibaato kala soo korortay oo runtii aan aaminsanahay inay wax naga wada sarreeya tahay. Marka amniga laga shaqeeyo si guud, si ku habboon ee amniga uga shaqeynaa muhiim ah. Inta badan suuqu waa lafdhabar, haddana caqabadaha ka jira geesihiis. Markaan eegnay qiimeynay, waxaa noo soo baxday Ilaahay kuma keena haddii dab xataa uu ka dhaco inaan dabdamis u soo gurman karin, caqabad kale ka timaado inuu soo geli karin. Qofkii fal amni darro doonaya inay gabaad ay u noqon karto, waxaan istusinay inaan ganacsatadeena qiimaha badan ee suuqaas runtii amnigiisa waqtiga geliyey u yeerno annagoo ilaalinayna. Mar walba waxaan qirsanahay gacna naga shisheeya inay nagu dhex jiraan oo doonaya in caqabadii ka jidhay gaalkac ay soo laabato si ay ugu dhex noolaadaan meel nabad aan ku noolaan kara ayuu, laakiin raba caqabado jiraan ku dhex noolaadaan. Marka mar walbo tallaabo la qaado waxaa la dhiirigelinayaa ama la qarxinayaa dhibaato si taas looga fortignaado. Kow, shuruudda koowaad inay tahay wax xasaasiyad keenaya ama dhibaato keenaya oo horey la isugu qabtay ilaa iyo xad in laga bayro aan la aadin, gacanta aan lala aadin si amniga loo sii xoojiyo. Labo, suuqii caqabadaha ka dhex jira in laga qaado iyadoo loo marayo ganacsatada hormuud ka tahay annaguna ku garab taagnahay. Amniga marka loo baahdana amni midaysan loo keeno, hal amni oo midaysan si aan looga dhex faa'iidaysan. Haddaan wadiiqada loo marin qof baa ku soo humbaaleynaya labada gees ka mid ah, raba inuu dhib sameeyo. Mudanayaal, arrinta aan kugu yeernay salkeedu waa intaas. Gobolkiina waa noo joogaa alxamdulillaah, kaalin aada muhiimna u ahay runtii noo tahay oo weliba hore uga soo shaqeynaya arrintaa waqti badanna soo geliyey. Ilaalinta dulmi doonuhu inaysan ka faa'iidaysan shaqada la qabanayo, shaqadiina qabsoonto, idinku inaad ganacsataan hormuud u noqotaan, bays u noqotaan, degmadiduna in ku garab istaagto, amniga marka loo baahdo xilligiisana amni midaysan la keeno. Intaasaan runtii muhiimaddu ahayd. Waxaan ku faraxsanahay shirkan labada maamul ee magaalada Gaalkacyo, labada mayor ay soo ogaasimeen inaan ka soo qayb galo. Waa shir runtii muhiim u ah ka amni ahaan,
iyo isdhexgal ahaan intaba waa shir muhiim u ah iskaashiga iyo hal-abuurnimada cusub ee labada maayir ee la yimaadeen oo ah in ganacsatadu ay ka yeelato nin walba shaqadiisa gaarka ah marka laga tago meelaha ishuwanta ah oo dantu ay ka dhaxayso sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen. Waxaan soo dhaweynayaa heshiiska kan iyo shirakan magaalada Gaalkacyo kama dhici jirin colaad ilaa ay ka dhacdo hadda meelaha idinku aad degan tihiin. Marka hal meel oo waddo beri colaad ka bilaabatay laga reebo, haddii ay jiri lahaayeen halabuurada noocaana iyo kulanka iyo in talo walba idinka muhiim inaad u tihiin inta loo arko talada wax laydinka siiyo, waxaan fili lahaa waxyeelihii magaaladan kusoo habsatay oo dhibaato ahaa inaysan runtii aan nasiibka aan yeelan. Maanta halabuurnimadan iyo taladan aad u leedihiin magaalada Gaalkacyo waxay caddaynaysaa inaad tihiin dad lafdhabar u ah magaalada Gaalkacyo iyo socodkeeda iyo ganacsigeeda. Kasabkow inaad muhiimka u tihiin xagga amniga, waxaa jirta waddo aada muhiimsan oo joint programka aad ku hesheen oo la dhisay. Labada maayir waxyaalahaday ka hadlayeen bay muhiim u ahayd waddada bilicda la ilaaliyo, aan waddada lagu soo durkin. Waxay ka hadlayeen maadaama ganacsatihiina canshuurida ku waajibtay, canshuurta labada maayir ay soo doonan doonaan istaafkooda ama shaqaalaha u shaqeeyahay degmada, in aysan idinka idinku noqonin carqalad oo ninkii marka loo yimaadahay guddiyada hadda isku raacdeen labada maayir ay dhawaajiyeen in guddigaas shaqo fiican arrinka uu ka qaban doono oo uusan noqonin anigu albaabkan canshuurta waxaan siiyaa Puntland, maya anigu galmudug baan siiyaa. Isku turtuurka noocaasi inaan laga faa'iidaysan oo ay noqoto shaqo socota si nadiifa u socota, guddiga labadiina dhinac aad ka wada shaqaynaysaan, idinkoo bilicdii iyo nadaafaddii iyo amnigii ka shaqaynaya, canshuurtii bixinaya, amkaaniyaadka iyo dowladda waxaad uga baahnaadeen oo walaalkaasi uu ka hadlayay oo ahaa maamuladu marka ay dan leeyihiin unbaan helaay, marka anagu aan dan naga soo gasho inaan helo way nagu adag tahay. Iyana waan firayaa in dhagahooda markaas si fiican u galay oo hadda kadib telefoonada la heli doono, xafiisyada ay nagu arkaan. Hadda nimanka waaba ka duwan yihiin maamuladii hore oo iyagu waxaan arkaynaa intay magacaaban yihiin iyo shirarkii hadda wadaan oo magaaladan Gaalkacyo labada maamulka ahaana waa shirkii saddexaad intaan hadda joogay oo bil wax ka yar aan hadda ku arkayo. Kaasaa wuxuu kasbayaa in magaaladan baahiyadu si fiican u soo laabtaan. Waratada aada culayska saarteen waa dad danyar ah oo gararata ah oo duruufaysan, waxay ilaahay maadiisa inay haystaan ehel u qareema idinku guryaha ku jirtaa iyo daar. Waxaad hadalkiina u badnaa waa dadkaas sidii ay u heli lahaayeen meel gabaad u ah, ganacsigooda ku asturan yahay, dowladduna canshuurtooda ku qaatay, iyaguna daily life-kooda ama noloshooda maalinlaha ay ka helaan. Labada maayir waxaan faraynaa in waxay leeyihiin labadaba labo meelood oo lagu talagalay inay dib ugu celiyaan dadkaas meelahoodaas ay ka shaqaystaan. Dibaalihiina abuurtay ee sukaahi keenay annagoo caafimaad qabnaa ayaa maalin kubaad iska leh. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa ganacsatada u dhagadhuglaatay maamulka oo shaqooyinkooda u beerdaraysana, ayagana waa idin mahadcelinayaa. Intaa kadib ma rabo inaan warka badiyo, waayo wuxuu ahaa oras dhaafs natiijadii ka soo baxday inna dul istaagay ulmaahay in lagu noqnoqdo ma fiicna. Waxaan dul istaagay laba waxyaalood. Horta waxaan soo dhaweynayaa marka koowaad guddi isku dhaf ah oo isku jira ganacsatada iyo maamulka iyo ciidanka xasilinta in la qabto, taas waa muhiim. Waa laba maayirna oo ku amraynaa inay barnaamijkaas aysan si aysan u noqon wax haddii la bilaabayo oo aanna korta laga foojignaan dhibaatooyin bay keenaan. Waxaanu waa xumaan si aysan u xumaan oo kulanka hadda aanu leenahay si uu fiican yahay ay gadaalna u fiicnaato. Horta waa in labada maamul ee heer degmo, guddiga ganacsatada iyo ciidankii nabadgelyada sugi lahaa inay ajantihii la dejiyo, qaabkii loo qaban lahaa, xilligii la qaban lahaa, saacadaha la qabanayo, barnaamijkaas horta waan ku boorinaynaa. Waxaan kaloo labada maamul sheegaynaa rabaa dadkan meesha la dejin lahaa horta in laga sii baaraan degelabtigeeda.
aysan noqon dadka meel baadijeeda dadka in meesha ay dejinayaan labada maayar ay ka tashadaan nin walba dib isku noqo maamulkiisii gobolka iyo oday dhaqameedkiisii iyo ganacsatadiisii meel aan laysla wada og yahay oo aan dooda ka imaan karin oo qofkan wuu doodayaa mar walba qofkan wuxuu leeyahay meeshaas wax kuma ganacsan karo ma yeeli karo laakiin hadii dihe cabdiraxmaan aniga iyo odaya dhaqameedkay iyo ganacsatadii waa weli aan meel isla soo dhignay asagoo kama hadli karo taasna waxaan rabaa in la ogaado oo markata hoosi dad badiyo ayadana waayo laakiin haddaan amar dowlad iska qaadanno waxaan ka baqaynaa in konferenti ogaato yimaado nabadda maanta gaalkaca haysato runtii waa nabad aada xasilan allah u naxariista ani habeenkii lay magacaayo subaxeedii anoo lugaynaya waxaan u tegay ninkii dhinta alla u naxariista waxaan waxaan rabnaa maamulada horta aysan marna colaashkeyn boqoladay dhibata inaan laga hadlin loona reer midlaan baadiri reer galmudug horta aan joojin middeeda kaleeto aan iskugu tagna ani adu horta maalin bandirali ka soo qadayno maalin xarfa ka soo qadayno haddii labada telefishinka laga ofirsado labada arday isku kala taala isku imaanayaan laba qof kata oo colaada haysa isku imaanayaan runtii waa noo hirgashay dadkii ka soo shaqeeyo naga hor yeedha waa intiinaan meesha fadhidaa iyo in dhimatay allah u naxariisa oo ku dhimatay ayagoo kala celinaya ummadda jannada allah ka waraabiyo marka durustaa geeyo intaasoo aniga ahaa